بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan mar kale waxaan leeyahay Ramadaan Kariim Ramadaankan Ramadaankiisa iyo Ramadaan kale oo badan ba nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo inta kadib walaalayaal maanta waxaan dadka Soomaaliyeed u soo hor istaagay marka ugu horeeyso inaan aad iyo aad uga tacsiyeeyo khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee gubtay dadka Soomaaliyeed ee halka ku hanti beelayna waxaan leeyahay walaalayaal bedel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo kale ay joogaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay khaas ahaan ganacsatada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho degan iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed intaba in dadkaas walaalaha ah la garab istaago loo gargaaro maxaa lala wadaago curayska khasaaraha ka yimid halka oo la kaalmeeyo ganacsi ahaan loo kaalmeeyo ganacsi fudud loogu kaalmeeyo dhaqaale ahaana loogu kaalmeeyo moraal ahaana loogu kaalmeeyo oo loo muujiyo inaan ka xunnahay waxa dhacay ee ka dhacay halka dadka Soomaaliyeed sidoo kale ku kala nool afarta dowlad goboleed ee koonfurta waxaan leeyahay idinkana walaalayaal sidoo kale u istaaga dadka walaalaheen ah in aan si maadi ah iyo si maxaan ku raadahay moral aba aan u garab istaagno oo aan waxa ay u kaalmeen waxaan leeyahay walaalayaal hantida Ilaahay ayaa bixiya awalna Ilaahay idin siiyey haddana waad helaysaan Ilaahay idinkiis dowladda Soomaaliyeedna sidoo kale ugu horreeya madaxweynaha iyo maamulka intiisa kalaba waa uga tacsiyeynaynaa khasaaraha halkaa ka yimid oo aan hubo inuu raad ku yeelan doono dad badan oo reer Soomaaliland ah noloshooda inuu raad ku yeelan doono dhaqaalaha maamulka Soomaaliland oo halkaasi ay culays ka imaan doonaan hase yeeshee Ilaahay idinkiis waa culays muddo kooban ah laga gudbi doono dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan walaalaha waqooyiga culays aad iyo aad u badan iyo dhibaatooyin iyo duruufo adag ayay horay u soo mareen dadnimadooda iyo kartidooda iyo isku duubnaantooda ayaynu uga soo gudbeen haddana waxaan mar kale aan ku boorinayaa inay sidii oo kale inta isla guntadaan isku duubtaan dhibaatadan ay ka baxaan haddii Alle yaraado dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale Ramadaan Kariim walaalayaal bisha Ramadaan fadligeeda aan iska warqabno aan isku duubnaano Soomaalinimadeenna Islaamnimadeenna walaalnimadeennana aan wada dhowrno haddii Alle yaraado Ilaahayna waa na garab istaagaya markaan annaga isgarab istaagno irxamu man fil ardi yarxamukum man fi ssamaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.